amma ni yo aga wana bina gamudan maalin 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 aga mugdigi uifti shay aqon aga mugdigi aga mugdigi aga mugdigi uifti shay aqon أقنت إني أفعتها معالٍ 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 أنا قيري أغادى تذيو أقنت إني أفعتها أنا قيري أغادى تذيو وحيلة دكتافة عايشة معالي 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 أقنت إني أقنت إني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوزين وناكسن هبلايين نبابا انتين كسوين هول كوين كورد عيو barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadda Soomaaliland oo ka qayb qaadanaya arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan u soo dhoweynaa mar sharafta iyo dadka kale ka qayb qaadanaya iyo tartamayaasha halkan caawa ku sugan hoolka waxaan jecelahay si toos ah u daafurno barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Soomaaliland oo maal gelinaya isla markaasina u fulinayo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogto ah u maal gelinaya tartankaasi kasoo jeedintu tahay dhiirigelinta daayarta halabuurka la yimaada iyo fikradaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga barnaamijka habeenkan caawa waxa ka qayb qaadan doona shan group ama shan kooxood oo ka kala socda shan jaamacadood oo kala duwan waxa barnaamijka qayb ka noqon doona xubnaha guddida ee kala saari doonta isla markaasina qiimeyn doonta barnaamijyada ganacsiga oo runtii ah khubaro kala duwan oo dhinaca ganacsiga waxaan waqtigan haada ka jeclaa si toos ah ku soo dhaweeyay barnaamijkana ay u soo galaan qaybna uga noqdaan xubnaha guddida ugu horreyn doona guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga Professor Mubarak Ibrahim Mar. Waa tahay aad umaasay Professorku waxa kale oo jeclaa inaan u yeedho xubinta labaad ee guddideena oo qiimeynta koow ka noqon doonta Cabdi Yuusuf R. waxaan u yeedhi doonaa xubinta saddexaad ee guddiga qiimeynta kala saarida ardayda oo noqon doona Ismaaciil Meecad. waxaan u yeedhi doonaa xubinta afraad ee guddideena Cabdiraxmaan Buraale. waxaa kaloo habeenkan caawa xubnaha guddida ka mid noqon doonta inan ka mid ah haweenka reer Soomaaliland ee qoyahanka isla markaasina hablaha faraha badan halka ku sugan laftigooda taas dhiirigelin caawa noqon doonta waa Sucaad Carmiye. haddaba aan idin kala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka halabuurka ganacsiga waa kuwa Mubarak Ibrahim R. Mubarak Ibrahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Soomaaliland kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo maalgeliyay Premier Bank. Mubarak waa guddoomiyaha jaamacadda Badar, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye kuxigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maaraynta ganacsiga.
عبدي وحو جناسيكا بلابي سوغو تمنشيرا وحو سند كي كون سغال بغول سغالي سغاشن كي شغاكا بلابي شركة MSH او كغاري مدها ايب كي شركة MSH عبدي يوسف ار وحو نغدي مدها ايب كي سوكين تي شركة BTH واي كتر تمن ان كبدن كتن قف عبدي يوسف ار وحو شغاكا بلابي شركة سغال شاد او مركاسي بلاو هايد اسنا مركان اي كشقين شيرين افر قف او كليا سند كي لابد كوني تضبادي إلا إيمك عبدي واما ملها قودة شركة الساقل جاد و أي حد كشاقيان إنك بدان لابد بقلية كنتن قفي إسلامر كان لاما كولي دامان لحدة قبلة سومالي لان وچالي جبوتي يو مغالدة دوبي إدل كايمارات كا واكوما إسماعيل آدن ميعاد إسماعيل آدن ميعاد وحاو هايستا مستر دكري و كاقاتي جامعات كو تالا مغالدة لندن إساقو كو تخصوصي علمي غهور مرينتا آدمها كدبنا وحو إسلا لندن كأساسي كمباني بحياة وبرادة كدب إسماعيل وحو كسو كوريو نغضي دالكا يضو أساسي بورا مجب سنتر لنعا كلا إسماعيل ميعاد وحو سوي نوغو جراغان عسيو كالدوان وحو كترسن يهي مامول كسرية شركة دا ميعاد جروب سيدو كلا وحو ماريا شركة اسمي ومشاريع كالدوان ودا إسماعيل وحو سيدو كلا دالكا كيني شركة أجنبيا واتوما سعاد يوسف أدواء سعاد يوسف أدواء وحي هيستا مستر دكري oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha Suucaad waxay ahayd agaasimiyey howlgelinta ee shirkadda Horn Money Transfer Suucaad waxay noqotay gudoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah waxaana hadda tahay xubin ka tirsan boardka Suucaad waxay leedahay hoteelka caanka ee Laalays iyo ganacsiga kale Suucaad waa xubin firfircoon oo dhaqaaqda horumarinta dumarka waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Malaysia isagoo ku takhasusay maamulka Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqeynayay hay'adda caalamiga ah ee BSI isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay hay'adda Handicap International Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa taas oo aan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsade waxaa jalay ardayda madasha ku sugan habeenkan caawatarta ka qayb galay inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan laborka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemeen habeenkan caawa assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa maxamed nuur askar waxaan ka socdaa jaamacadda amuud university waxaan ka qayb galaya barnaamijka la yiraahdo borama modern design tailor waa mashruuc ah dhortolid oo dharka waliba sidii hore looma talayo waa habkan casriga ee dunidan la jaan qaaday qarnigan 20aad halka wuxuu noqonayaa in dhamaan company-geegu kofar gareeyo baahida bulshada anakoon si gaar ah aan qolow doorineyn men's and women's labadaba insha Allah ta'ala may runtii kama qayb gelin barnaamij hore waa kii igu horeeyay kulli waxaan ka rajaynayaa waxaan boorama uga imid inaan guuleysto inaan guuldareystaba labadaba kii soo baxa oo Ilaahay qadarkiisu qoro labadaba waan accept gareynayaa waan aqbalayaa insha Allah ta'ala kulli waxaan ka faayiday markaan imiday kadib baan faa'iidada helay waxaan ka faayiday 25 group oo ila tartamaya oo ka kala socda gobolada Soomaaliland hortagu isbarasho dhalinyareed baan ka faayiday talabaad ka hor intaanan iman kulanka waxaan ahaa nin kaliya magaaladiisa jooga laakiin hadda waxaan ahay nin ay magaalooyinka Soomaaliland u dhan jooga oo magaaladu tagaba ayaan ka helay asxaab iyo maad aragtana dad ku soo dhaweeya oo iga horeeya new group ahaan waa kaliyay waxaan jeedaa business ahaan business idea oo kaliyay laakiin waxa jira laba group oo kale oo business idea ku tartamaya mid xalay buu ku qornaa insha Allah mid kasta aadna wuxuu ku qoray habeenka afraad ee ugu dambeeya waxaan u yeedhi doonaa ee barnaamijkeena habeenkan caawa barnaamijka tartanka laburka ganacsiga waa maxamed nuur askar maxamed nuur askar waxa uu ka socdaa jaamacadda amuud ee gobolka awdal gaar ahaan magaalada boorama waxa uu ku tartami doonaa barnaamij la magabahay boorama design tailor waa hanaan casri ah oo uu sheegay dhawaarka uu shaqeyn doono ku soo dhow maxamed stage-ka aw haga durkay waxa bulshada iyo xubnaha guddiga halka fadhiya jaalay inaad muddo 3 daqiiqad kula wadaagto barnaamijka iyo fikirkaada ay soo horumaro qayb gashay barnaamijka halabuur oo dhin sidoo kale ama tartan noocan oo kala may waa markii ugu horeysay ka qayb galay sidaad u aragtay barnaamijkan iyo dadka ka soo qayb galay iyo tartamayaasha iyo stage-ka la diyaariyay aan runtii badan baan ku tamaniyeynay ama aan ku tamaniyeynay inaan soo istaago oo ka qayb galo barnaamij noocan oo kala kulli waan ku faraxsanahay insha Allah ta'ala
aad baad u mahadsantahay waxaan si toos ah u gudbin doonaa barnaamijkaaga adoo magaca barnaamijka ka bilaabay waxaad bulshada la wadaagtay muddo 3 daqiiqo ah barnaamijka ayaa abka u dhacayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh barnaamijkani waa barnaamij aan ugu magac darnay Borama Modern Design Tailor waa barnaamij u shaqeyn doona qaab casri ah oo dhartolista barnaamijkani wuxuu daboolayaa baahiyo fara badan oo bulshadeenu qabto magaciisa saad ka arkaysaan waxa la yiraahdaa Borama Modern Design haddaan iga siiyo in hordhaca shirkadda Borama Modern Design waa shirkad si standard ah u design gareyn doonta una qaabayn doonta dharka dumarka haweenka caruurta iyo ragaba noocyadooda kala duwan haddaba magaalada Tamboorama ka socda kama jirto shirkad si standard u qaabaysa una design gareysa oo dad xirfad leh u shaqeeyaan sidaa darteed waxaan u haysanaa fursad ah oo nooga jirta inaan ka bilowno mashruuca Borama Modern Design magaalada Borama haddaba macaamiisheeda shirkaddu markay qaabka noocaas u shaqeeydo service ka bixinayso ciddan target gareyn doonaa waxay noqonaysaa dhammaan market dhammaan bulshooyinka Borama guud ahaan Soomaaliland waxa sidan bay noqonaysaa 60% waxaan focus ka saarnaa dhalinyarada oo u badan percentage ahaan dalkeena inta ku nool dhalinyaro badan tahay 18% dadka waaweyn ee elderiska ayaan maad aragtaan saari doonaa focuska 22% waxaan focus ka saari doonaa caruurta kobcina qaabka hadaba aan ula xiriirayna macaamiishada wuxuu noqonayaa sidatan alaabta aan iibinno macmiilka waxaan u sameyn doonaa inaan main center u sameyno meel ay nagu yimaadaan oo suuqa oo office center ah waxaan kaloo la xiriiri doonaa annagoo baraha bulshada ka xayeysiinayna TVska macaamiisheeda hadaba xiriirkooda waxaan ku heli karnaa annagoo sameynayna shaqada casriga soo dhaweyn tayo leh inaan qiimo dhimis u sameyno in loo fahmo loona riyaaqo baahida dhaqanka iyo diinta islaamka faa'iidooyinka ay soo saarayso xagga dhammaan ka sheegi doonaa waxqabadka shirkadda hadaba ganacsigeygu wuxuu sameyn doonaa inuu sameeyo dharka noocyada sida kala duwan suudka khamiisyada isku joogyada iyo dharka caadiga iyo wixii la mid ah hablaha waxaan u sameyn doonaa toobabka casriga ah cabaayadaha xijaabyada iyo caruurtana waxaan u sameyn doonaa dhammaan baahiyooga haddaba waxa kale oo aan sameyn doonaa shirkaddeedani waxay dabooli doontaa economic impact-ka dhaqaalaha waxay kusoo kordhin doontaa kowiina shaqo abuur sameyso inay taxable aan noqono waddanka cashuur kusoo kordhino iyo inaan quruxda iyo bilicda dadweynaha aan ka qayb qaadano in badan bay dadkeenu u safraan oo ay waddamo kale Ethiopia Djibouti ay u tagaan inay u sameeyaan saawi helaan certificate shaqooda waxaan anagu soo kordhinaa inaan ugu keeno maad aragtaanay meeshii ay deganaayeen iyo degmadoodii ama magaaladoodii ama waddankoodii waxaan kaloo aan sameyn doonaa insha Allah mustaqbalka inaan soo gaarno bariga dhammaan caasimadda iyo gobolada bariga waxaan kaloo doonaa insha Allah taala aad oo maasatay Maxamed Nuur Askar waa tartamo ka socda jaamacadda Camuud oo ku tartamay Borama Design Tailor aad baan ku mahadnaqnaa waqtigaaga 3 daqiiqo la wadaagtay bulshada waxaan si toos ah u gudbin doonaa wareega koowaad ee qiimeynta Maxamed Nuur Askar ay u sameyn doonaa xubnaha gudidu markay eegaan qaabka wax soo bandhigay presentation waxa ka jeediyay waxa ku horeyn doonaa dhinaca midigta Cabdi Ismaar Ismaaciil waxaad ku qiimeysaa halkan caawa Maxamed Nuur Askar Maxamed business plan ka soo gudbi aad bay horta u habaysan tahay su'aalaha dambaysta qiimeynteeda hore waa 100% boqolkiiba ka tiriyashan waa tahay Cabdiraxmaan boqolkiiba soddon Suad boqolkiiba shan iyo labaatan Cabdi Yusfar 30% boqolkiiba soddon waa tahay waxaan si toos ah u gudbin doonaa wareegii labaad baad geli doontaa waxaad u diyaar garoobi doontaa su'aalaha guddooda ay ku weydiin doonto iyo inaad difaacdo barnaamijka quruxda badan ee soo bandhigtay waxaan si toos ah u wareejinayaa xubnaha guddooda su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxa weyn moraalkaaga waxa ka muuqda page kamida kharashka operating expenses ka ama kharashka aad meesha ku rangareynayso bishii waxaad halkan ku sheegtay inaad lacag $2,000 iyo saay ay expenses monthly lagaaga rabaaba bil ahaan ay tahay waa imisa saleska aad doonayso inaad samayso adigoo kharashka intaa la gelaya cost of goods sold ama alaabtii aad waxaan ka samaynaysaa inay uu ku yaallo si aad faa'iido u samayso sales target intee le'eg ayaa kuu qorshaysan halkeed si ku gaari kartaa meesha la yiraahdo break-even point oo ah halka aanad khasaarana samayn karin faa'iidana aanad samaynin ee aad isbixinayso markaad intee iibiso ayuu businesskaagu isbixinayaa
waad mahadsan tahay. Kow, waxa aan kaga hortagaa ganacsigayga waa ganacsi cusub. Waa ganacsi daboolaya baahi jirta. Waxaad ogtihiin in hooyooyinkeenna ama walaalaheen aabiyaasheen ay u safraan in badan inay satisfactionkooga wax loo dhisaangireeyo ku qancaan inay helaan. Anagu maadaama aan keenayno waxa sidaa u cusub oon dhisaynada aan samaynayno oon target marketkayguna uu yahay dhammaan bulshada oonan cid gaara target gelinayn, waxaan qaadanaynaa tusaale ahaan waxaan samaynaa dharyada noocyadooda kala duwan. Waxay isku bixinaysaa aan kharashka u galaynaa. Kow, waxaan samaynaynaa suitiska designiska inaan samayno. Waxaan samaynayaa bisha ugu horeysa 200 xabo inaan individualka kaatiskan sameeyo, taasoo ku qiimeynayo in maad aragtaan $200. waxaan kaloo samaynayaa suitiska dhammayska tiran 25 xabo oo ku qiimeynayo $500. waxaan kaloo samaynayaa designeriska designada kala duwan oo si guud isugu jamciyey oo aan samaynayo 60 xabo oo ah $1,500. waayo dharka hablaha loo dhisaan garaynayaa aad buu uga qaalisan yahay dharka dumarka. waxaan kaloo samaynaynaa toobabka aroosyada oo aan samaynayno 150 xabo toobabka caadiga. waxay isku noqonaysaa in 2,500 aan samayno bisha ugu horeysa oo dollar. markaan expenses-kaygii oo 2,000 aan ka jarno, waxaan noo soo hadhaysa $500. imisaad samaynaysa? waxaan samaynaynaa sales, waxaan samaynayaa bisha ugu horeysa 200 xabo inaan individualka kaatiskan sameeyo, taasoo ku qiimeynayo in maad aragtaan $200. waxaan kaloo samaynayaa suitiska dhammayska tiran 25 xabo oo ku qiimeynayo $500. waxaan kaloo samaynayaa designeriska designada kala duwan oo si guud isugu jamciyey oo aan samaynayo 60 xabo oo ah $1,500. waayo dharka hablaha loo dhisaan garaynayaa aad buu uga qaalisan yahay dharka dumarka. waxaan kaloo samaynaynaa toobabka aroosyada oo aan samaynayno 150 xabo toobabka caadiga. waxay isku noqonaysaa in 2,500 aan samayno bisha ugu horeysa oo dollar. markaan expenses-kaygii oo 2,000 aan ka jarno, waxaan noo soo hadhaysa $500. expenses-ka miyay ku jiraan dharkii aad ka samaynaysay? waxaan expenses-ka 2,000 miyay ku jiraan dharkii aad waxaan ka samaynaysay? halkan waxaa kuugu qoran in security-gii iyo water bill-kii, electricity-gii, rent-gii, sanitation-kii, land-kii, wixii baa halkan 2,000 ku qoran tahay. sax. materialka aad ka samaynaysay kuma qorna halkan. sax. materialkii misuu kugu taagan yahay? iibka aad samaysay 2,500. materialku xagga hore ugu taagan yahay? may halkan 2,000 iyo something baa qoran. expenses-ka. waxaan isku dul taagayaa in aan 3 bilood break even point ku dul taago. kolkaas 3 bilood wixii already aan 3 bilood ku shaqaynayay waan soo dhigtay weeye micneegu. haya kharash buu kugu tooga. alaabta. waanaga iswaafajinaya. 3 bilood buu break even point-kaygu isku istaagayaa. bisha koowaad waxa ii soo hadhaysa markaan expenses-kayga ka jaro waxa ii soo hadhaysa $500. bisha labaad waxay ka caya aniga iibkaygii ayaa ka caya. waxaan kordhinayaa itemiska aan iibinayo. bisha labaad waxaa u dhacaysaa sida tan inaan sameeyo, inaan suudiskii aan sameeyey maad aragtaanay 12 xabo aan sameeyey inaan 20 xabo ka dhigo oo halkii markii hore u ahaa $400 buu noqonayaa. mid walba marka aan kiciyo oo uu ku cusay liskaygii oo ii kacaan faa'iidadii soo gelaysay 3 bilood waxaan isku taagayaa aniga oo bixiyey kharashkii bil walba 2,500 inaan faa'iido ahaan u helo $6,000 oo faa'iida. taasi waxay iga difaacaysaa in aan soo iibsado qalabkii aan dib u soo iibsado. waay maxamed, amaadsantahay su'aasha. xigta anigaa ka weydiinayaa, waa design cusub, waxa ugu muhiimsan ee hadda iibinaysa inaad soo kordhinaysaan. su'aashaad marka waxaa weeye, yaa design-ka sameynaya? waan ku qeexay, waxaa jirta group maad aragtaanay aan shaqaalaysiinayo oo ay ka mid tahay qofkii marketka noo qaabilsanaa, oo ay ka mid tahay qofkii maad aragtaanay hooyo mirsaka noo qaabilsanaa. waxaa ku jira qof designer oo Syria kasoo shaqeeyey oo gabadh reer Burma oo joogta oo hadda magaalada ku sugan oo ku xusay. waxaan rabaa inuu designerku uu noo noqdo qofka muddada ugu horeysa, insha Allah markuu horumar gaaro kambanigayguna waxaan jecelahay inaan designer kale insha Allah shaqaaleysin. waay su'aasha xigta ku weydiinaya waxa weeye, tartamayaasha fiilka ku jira waxaa ka mid ood magacaawdeen Naima Design oo Boorama iyo Hargeysaba branch kule muddana soo shaqeysay, maxaad kaga duwanaanaysaan designada keento? seed ula jaanqaadi kartaan, ula tartami kartaan? waxaan ula jaanqaadi karaa. Naima Design waxay samaysaa dharka eventiska iyo aroosyada keliya, waxayna ku samaysaa qiimahaya. annagu waxaan samayn doonaa dhammaan all target baan samaynaynaa. waxaan samayn doonaa dhammaan baahiyaha ka jirta bulshada,
waxaan ula xisaabtami doonaa qof walba jeebkiisa iyo doonistiisa isku maajkareyn doonaa. Halkan anagu waxaan kaga duwanahay iyadu targetkeedu weyn segment weeyaan oo qayb kaliya ayagu target gareynaysa. Laakiin maadaama anagu bulshadii target gareyno oo price-kii kula xisaabtamayno qof walba jeebkiisa iyo farxadiisa aan isku xirayno, anagu waxaan kaga duwanaanaynaa inaan dhammaan market-ka target gareyno iyo inaan ma aragtaan qiimaha iyaguna fixed ahayn iyada, laakiin qiimeygu waa fixed. Dadka martabada sare ku nool keliya ayaa iyada ka adeegta. Waa anagu si aan qofkii hoosena uu satisfaction u helo, qofkii sarena uu helo oon la dareemi kala sarreynta, waxaan jecel nahay qof walba in aan jeebkiisa iyo farxadiisa isku xidhno. Marka ma farxadda qofka horeysa mise faa'idada samaynaysa horeysa? De faa'idadeedu waxay ku xidhan tahay yaas faa'idada horeysa oo hadduu ganacsigu aad waa business wixii yaas waa business samaha wayna ku dhex jirtay inaad bulshadaada maad aragtaan ay aad u dhib yareyn karto. Businesskayga keliya haddaan eegano de diintii baan ka baxaynaa somehow kama baxayno diintii kama baxayna ood fogaysay maxamed diintii kama baxayna yes yes kolka businesskayagu ciqaab kuma aha bulshada, laakiin wuxuu samaynayaa match buu samaynayaa anagoo barafidkaygiina ilaashanayna. Haddana bulshadeedii waxaan doonaynaa inaan wax u qabano. Waa mahadsantahay. Way, waad mahadsantahay maxamed, fikrada fiican ee aad soo bandhigteen. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ku arkayaa proposal-kiina in dad badani ay wada leeyihiin kambaniga ilaa 5 qof, waana shirkad yar oo aad u yar. Sidee bay 5 qof oo kale u qaadi karaysaa? Sidee macna ugu samaynaysaa 5 qof inay wada lahaadaan? Waa mid talabaad waxa weeyaan targetka. Sideed ugu wanaagsanaan karaysaan inaad u wada shaqaysaan caruur, haddana dumar, haddana rag, oo maana ka fiicnayn marka hore inaad meel target garaysaan, dabadna markaad meesha ku guulaysataan inaad meel kale ku dartaan, armo maaragtay aad noqotaan inaad ballaarataan, dabadeetana aad wada maaragtay wada samayn kari waayeen. Sidee bay aad u target garaynaysaan dadkan faraha badan leh? Su'aasheeda ugu dambeysa waxay tahay quality-ga. Markaad leedahay qiimahan jabinayna, ma quality-ga aad ka tanaasulaysaanoo waxaad keenaysaan maryo kaad quality yar si markaa aad koska idinkuna u yaraysaan, mise idinka profitkiini yaraynaya oo mararka qaarkood u bareeraya inaad gashaan khasaare? Waad mahadsantahay. Su'aasha koowaad oo ah kombanigiina inuu yar yahay, siday intan oo dhan u qaadaysaa? Waxaan samaynaynaa inaan qof designer shaqaalaysiisto oo bil walba uu kharash iga baxo. Waxa aniga fikir ahaantay igala qurux badnaatay inaan share u furo qofkii designka lahaa, maadaama uu ganacsigu yar yahay oo qof designer ay match uu lacag badan qaadanayo intaan bil walba uu kharash iga bixi lahaa. Waxaan jeclaystay inaan qofka share-ka u furo oo qofkii iska lahaa designka sameynayaba uu kombanigii share ku yeesho. Taasi waxay naga fududaynaysaa inaan bil walba wax bixino, maadaama uu ganacsigu curdiyuhu kacayo inuu bil walba aan kharash uu naga sii baxo safety buu ahaanaya. Qofkan aan sheerka u furnayna wuxuu arkayaa waxaan businesskiisi inuu yahay oo wuxuu gelinayaa oo u samrayaa oo faa'iido inta hore maad aragtaan sida looga raadiyaa way yartahay. Ilaa inta uu break even point-ka gaarayo, qofkii designer-kii ee awal wax naga dooni lahaa waxaan u maaj karaynaa inuu isagu ganacsigii leeyahay uu samrayo. Talabaadeed i weydiisay matayada mise qiimahaad eegasan. Horta kolley waad ogtiino bulshadeena waa bulsho waddankeena waa waddan iminka soo kobcaya, waddan sidaa u sii lacag lamaa. Waxaan ula xisaabtamayna oon mar horena sheegay qof walba doonistiisa iyo jeebkiisa. Qofkii uu u gooyo kharashkiisu wax taya leh weekend waan awoodnaa waanan u samaynaynaa. Qofkii uu kharashkiisu yaraadana ku yaroo kharashkiisa goynaya ayaan u samaynaa oo iminkaba maad aragtaana suuqa lagu sameeyo. Saasaan ka jawaabay. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Nuur Askar. Waa fursadaas ku siinaya Saad Yuusuf Wadawa. Hay yes hay. Intee khibrad intee leeg baad u leedahay dhar tolida? Aduu dhar kama tashaa? Yes waan tolaa. Waxay furan hadda maad aragtaanay tailor yar oo ilaa 4 makiinad ay dhex yaalaan oon ugu shaqeeyo maad aragtaanay bulshada xaggii magaaladii Buurana. Kan aad iminka gashantay midaad tashay adiga? Kan may qalab kan waan keeni doonaa, laakiin waxaan tolaa kuwan. Kan waa kan keeni doonaan insha Allah hadaan ku guuleysano. Aad baad mahadsan yahay Maxamed Nuur Askar. Waxa uu difaacay 10-kii 3 daqiiqo in su'aalihii xubnaha gudi weydiinaysay
maxamed waxaad ugu gudbi doontaa wareegii labaad ee ahaa qiimeynta guddida iyo dhibcihii marka lana dib u eegaa bal waxaad isku difaacday haddii ay wax ka fahmeen maxaa guddi ahaan waxaan ka bilaabi doonaa cabdiraxmaan buraale cabdiraxmaan qiimeyntii hore aad siisay waa aad buu isku difaacay maxamed nuur askar maxaad ku daraysaa sideedii baan u daynayaa waxna kumaad waxna kamaa dhimin waxna kamaa dhimin ha sucaad yuusuf oo dhawaa shan baan ku darayaa shan baad ku dartay aad baa wasatay ismaaciil 90 baan ku daynayaa waxa kuma darayaa cabdi anna 5 baan ku daray aad baad umahadsantihiin maxamed waxaan ku rajaynaynaa si fiican wareegii labaad baad saa ku kaybintay idinka iyo anaguba daawadayaal waqtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo haysiisa kusadoo barnaamijyal banka waxaan ka caawiyaa walaal waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon kaara mastercard iyo raacid fadlanad okay walaal waan ku furayaa waxa kaloo u baahanahay akoon ganacsi waxa kaloo u baahanahay mobile banking iyo internet banking ganacsigayga waxaan u rabaa bos fadlan buuxi foomkan wala ma heli karaa maalgelin ganacsi ما هي الكلام اللي قلناه شخصي؟ أو لعكس يعني روح الرواية نادي دكتور أكام كيا. bankiga geeska afrika ugu weyn ee ku dhaqma shariicada islaamku waxa uu ku hayaa akoon shaqsi ah mid ganacsi adeega mobile banking internet banking POS maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan haddaba ha moogaanina booqo xarunta kuugu dhow kana furo akoon hadda daawadayaal habeenkan caawa intaas ayan ku soo gabagabeynaa qaybtan waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii eebaha awoodda laynoogu simo inta ka horeysa waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu معالٍ عذا مقدقي ويفتي شيء أقول عذا مقدقي عذا مقدقي عذا مقدقي ويفتي شيء أقول أقنت إني أفعتها معالٍ أنا طيري أغادة تديو أقنت إني أفعتها